kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta anaga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka Sbtv qodobada wararka maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah dawladda federaalka Soomaaliya oo jawaab kulul ka bixisay hanaantii beesha caalamka ee muddo kororsiga daacish oo albaabada isugu dhufatay shirkado ku yaalla suuqa bakaaraha ee magaalada muqdisho soomaalida oo walaac ka muujisay jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan soomaaliya wasiiro ka tirsan galmudug oo weerar afka ku qaaday madaxweyne farmaajo ee kooxdiisa qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa waa maalinnimo khamiisa taariikhdu ay ku beegan tahay 15 bisha Abriil 2021 qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran xiisadii xalay ka taagnayd qaybo ka mid a magaalada muqdisho ee u dhexaysay jarmaal saadiq john iyo ciidamo ka socday dowladda federaalk soomaaliya ayaa qowday kadib dadaal uu sameeyey madaxweynaha galmudug qoorqoor ayaa oo ay isku beer yihiin saadiq wararka ayaa sheegaya in qoorqoor uu ku guuleystay baajinta dagaal ka dhici lahaa xaafadda shiirkole ee degmada hodan oo dhexmari lahaa ciidamada dowladda iyo kuwa taliyihii hore ee ciidamada booliiska ee gobolka banaadir ciidamada dowladda ayaa lagu warramayaa inay hadda dib ugu laabteen xaafadda shiirkole oo uu weli jarnaal saadiq john ku sugan yahay markii xalay ay soo baxday in dowladda ay qorsheysay weerar ka dhanaa jarnaal saadiq john waxa uu gurmaday rag badan oo hubaysan oo ku beela kadib dadaalo ay baraha bulshada ka sameeyeen xildhibaanada beesha habargidir oo ku baaqay in la garab istaago waxaa sidoo kale lagu warramayaa in dowladda ay darantay in cawaaqib xun uu ka dhalan karo weerarka saadiq john iyo in qoryo la wada qaato magaalada taasi oo horseeday inaysan weerarka ku degdegin xogta aan helnay ayaa sidoo kale sheegaysa in qoorqoor uu ku qanciyey jarnaal saadiq in uu dib ugu soo laabto gurigiisa oo ku yaalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee aadan cadde oo uu markii hore deganaa si kastaba saadiq ayaa weli ku sugan shirkoole mana cadda goorta uu ka soo tegi doono inkasta uu aqbalay codsiga qoorqoor ma cadda sababta uu qoorqoor saadiq ugu qanciyey inuu ku soo laabto agagaarka garoonka muqdisho iyo danta arrintan ugu jirta dowladda waxaana dadka qaar ay ku macneeyeen shirqoon la rabo in marka uu halkaas tago lagu weeraro maadaama uusan ku hadleyn difaac la mid ah kan uu ku haysto shirkoole ma cadda halka ay xaaladda ku dambayn doonto iyo haddii jarnaal saadiq uu ku laaban doono gurigiisa ku yaalla agagaarka garoonka aadan cadde ra-iisul wasaaraha xilka sii haya ee soomaaliya maxamed xuseen rooble ayaa axaddii xilalka u kala bedelay laba wasiir oo ka tirsan xukuumadda soomaaliya kadib dalab ka yimid madaxweynaha muddo xileedka si dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyadoo ra-iisul wasaaruhu uu tixgeliyey duraan axmed faarax oo ahaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa loo wareejiyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada halka maxamed cabdulaahi salaad omaar oo ahaa wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada loo bedelay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada omar ayaa qoraal uu habeenkii isniinta soo dhigay bartiisa facebook ku diiday xilka cusub ee loo magacaabay haddaba dabagal aan ku sameynay sababta ka dambeysa xil wareejintii lagu sameeyey wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaan ogaanay in ay arrintaas timid kadib markii isaga iyo madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ay isku fahmi waayeen dalab lasoo hordhigay farmaajo ayaa amray wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada omar inuu qoro warqad siyaasiyiinta mucaaradka loogu mamnuucayo inay ku dhoofaan kana soo degaan garoonka aadan cadde international warqadaasna oo uu u diro maareeyaha garoonka sidaan xogta ku helnay wasiir omar ayaa dalabka farmaajo iska diiday isaga oo taas sabab u dhigay in dalka uu ku jiro xaalad kala guura islamarkaana ay beesha caalamka isha ku hayso xaaladaha dalka sidoo kalena uusan u bareeri karin in cabun noocan ah dalka la geliyo khilaafkaas oo weli taagan ayaa wasiir omar ugu dhuufay dalka sacuudi carabiya arrimo dhanka qoyskiisa ah waxaana axaddii soo baxday in xilkii laga wareejiyey loona bedelay xil kale wasiirka cusub ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa weli shaqadiisa cusub si rasmi ah u bilaabin waxaana laga cabsi qabaa inuu ku dhaqaaqo amradii uu diiday omar marka uu xilka si rasmi ah ula wareego maxamed cabdulaahi salaad omar ayaa xilka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada soo hayay muddo 4 sano ah wuxuuna xilkaasi
هيي إلا حكومة ريد الزاري هوري حسن علي غيري فرماجا أو برلمانكا أوسي مد كردين لبسانا أيا لغا عبسيقبا إنو قادوت اللابوين عباقب حن ريبكرا ولا بيكسان أيو معاردكا ورساحة فاياتك سواب حي وزارة داني ما هدي بدا دولد فدرالك سوماليا أيا لوغي جبابي دانلي عينتي هيو سو جيدنتي عالمي غاها كده شيء مدكررسي وميل مريي أقل كخوصي بارلمان كمدهليل كيسو دماضي هذا اللذا حنفت الله كرران يهين هنجبادها واح قدم يا مدح بناني ده السياسات يو حقوق ده مدح بناني هيدها قرنكا وحي كليا وأذيك دونان ديرقلين تورادة رقياسة إيو كوا نبديتكا سومالي أيا لويجري نقل كميدا جباب تن كسو بحضي وزارة داريمها ديبادة سوماليا داقال ما ياشا أورك داعش ايا أمري إن لحيرو قوبقا نعسي أوكيا لسوق بكاراها يمقالة مقدشو داعش ايا بيكسدي شركدها داووين كاينا دالكا سلقو دي هاي مقدشو وحانا سببتا لوقوك شاقي إن اي دول لغين كمنان دولار هو لعق باعدا هو لوق قصبي إن اي بيحيان شركدها ايا شاقي إن اي سن أبودين بحينتا العقتا سوحان اللاقو أمري إن أي جوجيان شاقادا أي هايان هدي أي سن بحين العقتا سي متكم دا شركدها سو كردaga أدهيكتي استماركانا غناعسي جيدا فرطي أيا دسمه أي دقنيت لاقو حري قرح مينو كاس وصوبي دابا عقوف شعبا وحاونا فالكن دعاي تدباتكي هوري ملكي لياش شركدها اللي حري قاركو دايا شاقي إن دولد فدرالك سوماليا وعنشورك قابطة أي داوانيسو dibka haysta isla markaana aysan soo fargelin arintan oo aysan sugin amnigooda weli hay'adaha amniga kama aysan hadlin arintan waxaana la sheegayaa in daacish ay kordhiyeen cadaadiska ay saarayaan ganacsada Soomaaliyeed dhibaatooyinka kale ee jirta ayaa in kooxda al-shabaab ay sidoo kale lacag ka qaado ganacsada isla markaana aysan ogoleyn in lacag kale siiyaan daacish oo dagaal kala dhaxeeyo warsaxaafadeed kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa lagu sheegay in dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland ay aad ugu walaacsan tahay ficillada dimuqraadiyad iyo xasilooni la'aanta ah ee ka socda dalka ay jaarka yihiin ee Soomaaliya sida dalku loo dhigay warbixinta ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in ismaanwaaga siyaasadeed ee maanta taagani wuxuu markaati u yahay macan gagnimada hoggaaminta farmaajo taasi oo qatar ku ah ammaanka iyo degenaanshaha gobolka haddii ay sii socdaan ficiladan noocan ahin waxay sababi doonaan dagaalo sokeeye oo mar kale Soomaaliya ka qaraxa oo keena barakac kumanaan shacaba oo qaxa dalalka oo u qaxa dalalka jaarka ah ee ay ku jirto Soomaaliland waa sida dalka loo dhigay waxaanu ku boorinaynaa dadka adkaysiga badan ee reer Muqdisho kuwaasi oo dhaxda ugu jira al-shabaab iyo xukunka maangiga ah ee farmaajo kaasi oo aan tixgelin xuquuqda aadanaha iyo in ay xajistaan nabadgelyadooda qoraalkan ayaa waxaa ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha arrimaha wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka goonistaaga kaligiis ku dhawaaqay ee Soomaaliland ururka caalamiga ah ee ka hortaga fal dambiyeedada isaga kala goosha wadamada GI tok ayaa soo saaray warbixin uu ku sheegay in Kenya ay noqotay wadanka dhuxusha ugu badan laga dhoofiyo ee gobolka Geeska Afrika arintan waxay soo baxday iyadoo ay jireen dadaalo lagu yareynayo jarista dhirta si loo ilaaliyo fayaqabka deegaanka arintan ayaa timid xilli Kenya ay sanadkii 2018kii mamnuucday wax soo saarka dhuxusha tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay hadda ka hor martay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha la dhoofiyo sanado badan walaac laga muujinayay sida lagu xusay warbixinta Kenya waxay hadda saldhigga ugu weyn u tahay ganacsiga dhoofinta dhuxusha bariga Afrika oo la isugu keeno dhuxusha ka imaata dalalka dariska ah ee Uganda iyo Suudaanta Koonfureed dhuxusha ayaa loo qaadaa dalalka bariga dhexe oo aad looga isticmaalo balwadda shiishada ee lagu shido dhuxusha warbixinta dheer ee la soo saaray isbuucan ayaa lagu sharxay in maadaama al-shabaab ay lumisay maamulka deegaano ka mid ah Soomaaliya ay sidaas hoos ugu dhacday tirada dhuxusha laga dhoofin jiray ee la geynayay bariga dhexe
وصدعها ياي رسادي إن كينيا أي هجانكا أقبطو غنعسيقا أي غرم مذوبي هري وعنباريزي غوانكا إدولد كينيا كممنوع دي وحصوصار كاللوحشا ودن كيدا وحي كسر ليسي إن لبد باديو ديرتا كيمها لكن ممنوع استاس ما إسان جوجين لوحشا كينيا لسو لوفيو إدلالكا كالي كيمادا إنك ستوقار كاس لسو ساري إنك ستوقرار كاس لسو ساري حدنا وليبو سي سعودا وحصو سار كالو حشاي قدها كينيا أيا لغيري وربحينتا سند كي لوادي يكون لباتنكي أيو سار وكاعا قبضان كي مددكا كبيريا وحصو سار كالو حشاي قدها كينيا سيدا لغو قياحاي وربحينتا بشي سبتمبر لوادي يكون لباتنكي وحا لقياسي دين دادكا بضان أفر بقول أفر كن وروح أي سي جوكتا وغو شاقينيين ganacsiga dhuxusha ee magaalada Busiga oo ku taala xadka Kenya iyo Uganda 75 kamida dadkaas waxay ka soo tageen shaqooyin kale oo dhaqaale ka soo gali jiray si ay ugu biiraan ganacsiga dhuxusha oo dadka deegaanku ay u yaqaanaan dahabka madow ayaa lagu yiri warbixinta daawadayaalantaas ay ku soo marinay warkii aad kala socoteen television Sbtv inta warkan warmadan ku kulmadoona waxaan ka tageen sida ay nabadgelyo